داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مقالة دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلب ونك صاحب بيال ميل كستو جوكتان كسر و هذا قوان يال كيني غوز غوز كاي قلبتا وحان كسو غادة دونا ريماها كسابسن ليفربول او سنة كانو دماعسن اني دمان كو عاه برمليقو كماردو كاريدو غارهان كو حضا مانشستر يونايتد ويكي جبينيان ريكور خوري وريا ليفربول بريان مان ريكور ريكور لي جبينيان كوي جبينيان كوي جبينيان وريكور جبيال بيسو بدلين والليني مكاس ريكور اي كاريران برمليقا والله يابي دونا ولي وحان سو غادة دونا وريا رونالدو saaxiibo macnaha waa ka weynaa baad kuwan ku gaadgaadaysa mise shaqaba la raba iska wareeji bulisiyonka ku leeyahay aniga wariyaha iska wareeji bulisiyonka dibal markuu todobaadkan dhaliyay bulisiyon taas waxay ka dhigan tahay ronaldinho ceybay qodobada iyo kuwa kale ayaan ku soo qaadan doonaa qobanyaalkiin maanta warada saaxiibada ku cusubtaan oo subscribe si aad u hesho waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha okay way hayo bal aynu aadno dhanka iyo kooxda kubada cagta ee liverpool waxaa lagu leeyahay nimanka Liverpool sanad ciyaareedka kanu Premier League waxay ka sameeyeen rekoor aad u badan la isku ma hayo mid la isku ma hayo kuwan inay rekoor jibinayaan sanad ciyaareedkan la isku ma hayo haddaba waxay noqdeen rekoor breaker yaal bay noqdeen rekoor kan jibinayaan oo kan bay jibinayaan oo kan bay jibinayaan oo kan bay jibinayaan maxay sameeyeen inta qana horyaalka shan dhibcood ku hayaan saas uga dareey ma ahan afartan isdax kulan ma laga badin soo ka dareey ma ahan saddex sano aan film laga badin soo ka dareey ma ahan labaatan iyo waxa la ciyaaray horyaalka Premier League iyo waxa la ciyaaray labaatan iyo lix kulan miya meel habay ahayd hal kulan bisa baraaj la galay inta kale waa la badiyay soo ka dareey ma ahan ka dareey ka dareey ka dareey ka dareey wa labaatan iyo kulan bay la ciyaaray labaatan iyo kulan la ciyaaray shalata ka mid baal la guuleystay uu leeyahay macnaha marka waxaas u dhaw wax waaliya nimanka waxay sameeyaan waxay nimankan u sameeyaan waa wax ka dareey ah istil hadda waxa lagu leeyahay waxay jibinayaan rekoor kale sanad ay hadda rekordka Man City hadda koor ay sameeyay Premier League ee ahaa 18 kulan xirir in la badina halkuna bay u jiraan rekordkaas inay jibiyaan bay rabaan rekordkii Arsenal 49 kulan unbeaten waa loo socda hadda waxay u socdaan 43 kulan unbeaten bay marayaan rekordkii Arsenal wuxuu ahaa 49 kulan unbeaten Premier League rekordka ugu dheeraa way u socdaan kiis 18 kulan xirir ka ahaa hal kulan baa ugu dhiman Liverpool hadii kulanka soo aadan ay badis Premier League rekordkii Man City 18 kulan xirir in la badiyo ay barajeynayaan kadib hadii mid kale badiyaan waa rekordkayga la wareegaya yaqay kuwan waa rekord bay jibinayaan wadaan hadda waxa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay damacsan tahay inay garaacdo xataa oo ay jibiso rekordkii kooxda kubadda cagta ee United xataa todobaadkan waxay sameeyeen taqaana waxa lagu leeyahay dhibca hadda Liverpool ay Premier League ku haysto marka la ciyaaro 26 kulan waxay ka badiyeen dhibcii United ay ku qaado horyaalka Premier League 96 waxa soo ka dareema ah ya 96 horyaalkii United ay qaadaysay markii ay ciyaartay 38 kulan kadib dhibcii ku qaadeen 26 kulan bisal ugu haysta waxood barka waa wax ka dareeya kuwa kan calaay xal hadda rekordka loo Manchester ay rabaan inay jibiyaan waxa lagu leeyahay sanad ciyaareedkan Liverpool ayaa wax aan hore looga sameyn ka sameyn doonta kooxda sanadka ee Premier League oo sanad kasta markuu dhamaado waxa la doortaa 12 ciyaartoy sanadka ugu fiican Premier League baa la doortaa sanad ciyaareedkan Liverpool waxay damacsataa lagu leeyahay dhamaan in ciyaartoygooda laga wada xulo 12 ciyaartoy markii ugu badneed taariikhdu in hal koox laga xulo dhamaan 12 tirada ugu badan halka xun laga soo xulo waxay ahayd United baa sameysay waxaana ahayd 2006-7 Manchester United xilligaas 8 ciyaartoy ay ku yeelatay ka war kooxdii dhameed ee sanadka hadda Liverpool waxay damacsan tahay inay ku yeelato kooxda sanadkan 10 ciyaariyahan kaliigood hal ciyaartoy bisal uu soo dara oo koox kale mooyaane tirada ugu badan kooxda sanadka iyaga baa lagu xuli doona baa la lafidaya sida hadda la sii saadalinayo oo yacni waxaa idin leeyahay nimankan rarka fiican miyaaba jira oo Alisson ka fiican ma jira oo Aaron ka fiican ma jira oo Robertson ka fiican ma jira oo Van Dijk ka fiican ma jira oo Mane ka fiican ma jira oo Salah ka fiican ma jira oo Firmino ka fiican ma jira jawaab la iska raba inaa la tagaa lama rabo maxane ma jirto ani ma ka iska badanaya walaa saadalinaya marka sanadkan Liverpool inay jibin doonto rekordkii Manchester oo waxa la filayaa kooxda sanadka xilli ciyaareedka BFA team ku sanadka iyo weynay u badnaa Premier League u badnaadaan baa laga yaabaa oo Liverpool waxa la filayaa 10 ciyaartoy kaliya inay ku yeelato 10 ciyaartoy inay ku yeelato hal ciyaartoy oo madiyaa lagu dhaxarka meeshaas anaan ku sheegi doona ciyaartoyga cid uu yahay marka taariikhdu waxa jira hal rekord baa jira Premier League kaas oo ah in hal koox lagu xulo dhamaan inta ugu badan
kooxdu moogtahay marka laga hadlayo kooxda sanadka Premier League marka uu leeyahay waa ciyaartoygii fiicnaa oo la soo xulay wayaan laakiin hal tiim ayaa horay taariikhdu waxay ku yeesheen tiradii ciyaartoy ugu badnaa waxay ahayd Liverpool no hadii niyo waa United ha yes ha waruta waa United bay ahayd United bay ahayd oo 8 ciyaartoy ku yeelatay safkii kooxda sanadka ugu fiicnaa Premier League sanad ciyaareedkii ama xil ciyaareedkii 2006 iyo 2007 oo United xilligaas 8 ciyaarto iyaga kaliya ku lahaa kooxdii sanadka ee Premier League waxay kala ahaayeen Edwin van der Sar oo gool haya ah Rio Ferdinand difaac ah Fidij oo difaac ah Evra oo dambeed midig ah Gary Neville oo dambeed midig ah Scholes oo dhex ah Cristiano Ronaldo oo weerar ah Giggs oo isaguna weerar kala ah labadaba garab weerar ahaana marka 8 ciyaarto ma United ku heshay mar weeye ka war kooxdii xilliga ka war ya 8 ciyaartoy kooxdii dhameyd ma yaqaan soo hartay marka 8 19 because 3 xof bisa lagu soo daray kooxdaas badankooda United bay ahayd hadii Manchester haystay marka rekordka ah in 8 ciyaartoy ay ku yeeshaan kooxda sanadka ugu fiican Premier League Liverpool waxay damacsan tahay 10 ciyaartoy kaligood inay ku yeeshaan sanadkan sida la saadalnayo kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League hadaba yalla filaya kooxda sanadkan inay noqdaan goolka maal isku haysta taas ma ku murmayna oo maleynaya gool haya maal isku lagu murmaa ma lagu murmaayo gacan weyn ayaa joog Alisson ayaa joog Alisson Barcaro waa joog kii gacmaha weynaa joog ma laga dhali karo xataa ayaa arkaasa gacmo weynaas maal isku haysta walaal ma murmayna mise waa saddexaad baan u hadlaynaa mise caag biyad wadataa haddaan caag biyo wadan goolkaas maal isku haysta cid uu yahay ninku ugu fiican Alisson Barcaro weeyaan dambeed midig ma ku murmayna midigta ma ku murmayna Arnold weeyaane ma ku murmayna waa iska dhaafnay haye bidixna ma ku murmayna ma ku doodayna micnaha Robertson iska leh maya ma ku murmayna difaacyada dhexe Van Dijk iyo Gomez ba qaadanay loo dilay ayaa kala fiican oo Brian da haysiin ya Van Dijk iyo Gomez inay qaataan baa suurtagal baa leeyahay dhaxda ya gali doona ma taqaana Henderson waxba loo saadalay xidig sanadkan la siiyo iyo Wijnaldum hal nin baa soo galay marka dhaxdaas waa Kevin Dahab Dibrun caga dahabka soo galay uu leeyahay waa ninka kari ee kamid noqon kara uu leeyahay kooxda sanadka xil ciyaareedkan laga yaabo Dibrun baa dhaxda kula biiraya weerarkan wuxuu noqon doonaa Mane Firmino Salah waxa uu leeyahay Liverpool marka sanad ciyaareedka waxaa la filayaa 12 ka ciyaartoy sanadka in 10 ciyaartoy iyagu kaligood laga doortaa taas waxay ka dhigi doontaa in noqdaan kooxdi ugu horeysay taariikhda Premier League ee sida sameysa waxayna jibin doonaan rekordka 8 ciyaartoy ee Manchester ee ay sameysay xil ciyaareedkii 2006-7 okay ba waa yahayo bal qaybahi kale baan u eegi doonaayo oo todobaadkan ciyaartoyga Paulo Dybala ayaa dhaliyay Borussia qatar badan ay u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juve taas waxay ka dhigan tahay oo la leeyahay wariyaha Cristiano Ronaldo ya wariyaha Cristiano Ronaldo maxaad u kurkureysa ciyaartoygan kale Juve joogay qatarta badan waa adiga Borussia ku dhibane yaani markuu Ronaldo iimaanayo kooxda Juventus moqtay moqtay weyn kooxda soo galay moqtay wax walba saa qaadana rigooradaas lay qaadanaya Brazilkaas lay qaadanaya Balandoorkaas lay la siinaya xataa dhaw marka nimanka hadda Juventus joogo Balandoor ma ku haystaan odage laakiin waxay isku haysteen Borussia Turka maanta Ronaldo iimaanay Juventus waxa laga hadlayay ma taqaana waxa Borussia Turka meesha ka ahaa oo yaani qatar badna Pjanic iyo Dybala waa weekiga meesha ka ahaa laakiin markuu Ronaldo iimaaday hadal waxa jiray caan ah oo Dybala u sheegay Pjanic oo waxay wararku leeyihiin Dybala waqtiga uu tagay Pjanic wuxuu ku yimid qaraa ar Pjanic joo wal isku yimaaday aan shaqal weyn aan soo galay oo wax laga qaban karin waa weenka yimaaday Borussiankeeni waa u dhamaatay yah Borussia Turkeeni way u dhamaatay ku yiri yaani wuxuu leeyahay nin qayb ay yimaaday oo hadda kadib xataa Borussianku nooma dhaafay asaga qaadanaya waqtiyadii hore Ronaldo ayaa Borussianka tuuray waa gamaale ma dhalinayo waa gamaale ma dhalinayo todobaadkan Dybala intuu qaatay Borussianka uu halka dhigay Ronaldo ma ciyaarin isbuucan yaa halka uu Borussianka gali ka war marka warbay Ronaldaha waa kuwa Ronaldo ya may anagu Borussianka nagu dhibayaa mooyaane anagu ma Borussianka kale weeyaan macnaha anagu waana la kurkurayaa mooyaane anaga Borussianka kaga fiican waa macnaha marka Dybala todobaadkan Borussian buu dhaliyo free kick ayuu dhaliyo taas waxay ka dhigan tahay Dybala xil ciyaareedkan laba free kick ayuu shabaq u dhigay badan in badan laba siya free kick Ronaldo ba qaata ya marka Dybala xil ciyaareedkan laba Borussian ayuu tuuray yaani Dybala xil ciyaareedkan laba Borussian ayuu dhaliyay u dhaliyay kooxda Juventus u dhaliyay laba Borussian buu dhaliyo halka Cristiano Ronaldo laba xil ciyaareed ka war Juventus aanu wax Borussian u dhali ka war marka maxaa hore oo waysta maxaa marka horna way Borussian iska soo wareejisay marka ya mise Ronaldo walle ayaa laga kala cabsanaya micnaha almin Ronaldo geedkan waxa ka qabalay iska soo wareeji dhowr iyo soddon darba ayuu tuuray
واتوري مك دالنيو واتوري مك دالنيو رونالدو أو يوفنتوس بلوزيا وداليو وانا اللي شيكين ولي حل بياني يو ديبالا وكا خاتي بلوزيون توركا هادا تنوحي كل عدينيسا رونالدو واس خصب يا مويانه بياني يو ديبال بلوزيو كما قارا مدوي كان وحالو لا يهيب ديبال حل عيارات كان لبا فريكيك ايو لليا كوحدكو بدعت يوفنتوس اما لبا بلوزيون هالك رونالدو لبا حل عيارات جوفنتوس او جوغرا او زيرو ادالين يعني هالنا ادالين يعني زيرو او يحي او انو هالبلوسيون ادالين ماركا وحال لأي رونالدو وحوايس كين او حوايس ادكين اسكو سووريج بلوسيون كو انو يو بيانيج با كالي بولو يهي باولو ديبالا ماركا رونالدو اضاقيها ماردا كدع عيسو ديبالوا كا اصور بلوسيون كو لو ديبين با هالك مر لو ديبا يلا بدا مر لو ديبا او بلوسيون دالنا يا ديبال لبا بلوسيون حل عيارات كان رونالدو لبا حل عيار جوفنتوس جوجا مرنا بلوسيون ما دالين نرمى عشنا ما انت هذا هو كان هذا والله